wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilki lagaga qaaday gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir. Warkaasi waxa inoo haya Cabdiraxiin Ciilaawe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay gudoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda Raafaanka. Kadib soo jeedin ka timid gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo muddo ka shaqeynayay garsoorka dalka, halka garyaqaan Abshir Cumar Cabdullaahi uu u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir. Magacaabista madaxweynaha ayaa waxa ay ka timid kadib markii uu soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in xilalka laga qaado gudoomiyaashii maxkamadda Racfaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee maxkamadda Awe Sheekh Cabdullaahi Wehli iyo mudane Saalax Sheekh Ibraahim Diblaawe. Cabdiraxiin Ciilaawe, Somali Cable, Muqdisho.